waana soo jeedi karin. Waxaan kaloo laakiin filayaa iyadana oo muhiim ah in sida madaxweyne adigu aad tilmaantay hawl kasta hawl ka horeysa jirto ku dhisantay. Marka madaxdii horeeto soo jirtay in iyaguna waxay ay qabteen ay tahay waxa maanta lagu dalbisayo oo adiga ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada way ku dalbisayaan. Sidaad sheegtay, meeshaan iyadu dib u ah ayaad xafiiska ugu horeysa ka bilowday. Maanta meeshaan markii masuurada la tuso ra-iisul wasaaraha anagoo riyaas la joogno waxaa loo soo diriyay masuuro meeshaan. Marka waxaan u maleeyey wasigaa deganay in ra-iisul wasaaraha masuuro laga soo qaaday una tusiyo marka, laakiin intay ahayd marka madaxdii horeeto iyo xukuumadii horeeto ayaa iyaguna soo gaarsiiyey maanta inaan oo adigu aad ka mid ahayd in maanta meeshaynu marayna aynu joogno. Abdullaah Cartaan anigu aan ka warhayaa, marka waxaan ogahay meelihii lasoo maray. Marka ra-iisul wasaaraha iyo tiimkaana waxay gaarsiiyeen maaragtay heer kaleeto aad u sarreeya. Marka waxyaaba badan baan ka tilmaami karaa howlaha ra-iisul wasaaruhu qabto, laakiin inaan u yaqaano dad maaragtay madaxdooda amaar iyo marabnaa noqono. Waxaan u gudbayaa talooyinka. Waxaan sheegayaa shaqadiisa ra-iisul wasaaraha ugu filan ammaan aad ayuu maqaanta uga yihiin waxa socda. Waxaa soo jeedin lahaa in lagu daro halbeegyada horta madaxweynaha uu noo hiliyo waamaasanta arrimaha halbeegyada iyo tubaha. Marabna madaxweynaha inaan waqti uga qaadno, wasiir walba guddi uu ku jiraa, madaxweynuhu markuu shaqadiisa dhamaystana annaga kasii wada hadli doona. Guddi uu hoosaad walbana haddii uu rabo inuu wax sii hagaajiyo waan sii hagaajin doonaa. Haddii tala guud ay jirto ama waxaad madaxweynaha rabto inaad la wadaagto adi iyadoo kooban, waxaan siinayaa wasiir Goodax, kadib wasiir Saalax.